بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم داود كسر دو برنامج كينا دعوين كان لاشا داود دعوين وحي كسر بسنتها نين داليار أو دا إيرلاند ولا شيء أي واحد ويري رنتي واحد كسر كوري ويسو كوري أو كسر بربارة كريستيانة تيجا waxay markii dambe noqotay biir xataa dugsiga aan ka baxay in noqdo sankadiriga uu noqdo sankadir ka diinta lagu dhigay kristiyaanitiga dugsigi ma kan dhameystay jaamacadii baan dhameystay oo iyadana fiilka diinta kristiyaan ku saabsan aan iyadana aan bartay inta ma kan dhameystay kadib waxa wax la i diray dalka mareekanka anigoo markaa diinta faafinay kristiyaanitiga faafintii diintaasi markii aan bilaabay biir ayaan rutii meel la i dhiibay oo ku saabsan inaan wacyi geliyo arimaha ku saabsan diinta kristiyaanitiga waxa uu yiri hawshaano ku guda jira ayaa waxaan ahay biroon in aad baarista iyo daraasadka aad u jecel ayaa wuxuu yiri waxaan baaraa marka diintan aan dee dadka gaarsiinayo ayaan sii baaraa laakiin sa waxa ugu dhacay buu yiri shaki baa ku dhacay diintii waa ka shakiyay aan runtii dadka gaarsiinayo diintii markii aan ka shakiyay oo su'aalo badan aan iska weydiinayo ayaa ninkii madaxda ii ahaa aanu tagay ninkii baan ku wariyay oo arin baa jirta dee diintan aan faafinayay aan mas'uulkaadii iga dhigteen iyo qaybtan aanu mas'uulka ka ahay dee shaki baa iga galay diintiiba marka arintaas aa jirta ninkii madaxda ii ahaa wuxuu igu yiri bal iska tago oo muddo fasax oo sanada la isii buu yiri adoo sanadkii wuxuu yiri waxay noqotay waxbarashada inaan sii wado laba magister laba master baan qaatay buu yiri oo ku saabsan iyaguna arrimaha diimaha anigoo mar kasta isla bal diintan runtii shubahaadkan iyo shakigan kaaga jira bal si aad dee xaqiiqadooda u ogaato ood iska saarto bal sii baro waxay noqotay buu yiri xataa shahaadooyinkii kalaan qaatayba inay shaki iga saari waayaan su'aalo badan aan isweydiiyo ku saabsan diinta aan maxay faafinayo aakhirkii waxa noqotay inaan dib ugu noqdo ninkii madaxda ahaa oon ku yiraahno xilkiiga qaad waan casilayaa meesha waan ka tegayaa ma sii wadi karo waan ka tegay buu yiri muddo kadib waxa noqotay inaan doctoraa bil b h d inaan bilaabo b h d waxaan ka bilaabay jaamacadda harvard university takhasuska aan qaatay wuxuu yiri waa arrimaha diimaha laakiinse wuxuu yiri waxaan si gaara u qaatay inaan baaris aan ku sameeyo culummada muslimiinta taariikhdooda taasi waxay keentay buu yiri inaan safar ugu baxo dalka masar dalka masar markii aan safar ugu baxay buu yiri waxaan kusoo beegmay bil rabadaan buu yiri bishii rabadaan markaan kusoo beegmay waxaana weriga arag baan arkay buu yiri oo aniga runtii iyaab geliya oo maxay noqotay buu yiri waxaan arkay bishii rabadaan dee dadkii mar alla marka sidaa eedaan u dhacaba dadku way baxayaan waa la weysasanayaa kadibna salaad baa la aadayaa haddii maqribka ay gaadhana suuqyadu waaba faariqba wadooyinka cod socotaba arki maysid dadkii guryahooda ku wada jiraan haddana wuxuu yiri waxaa loo soo baxaya salaad cashaayo taraawiix waa la tukanayaa kadibbaa haddana muxuu ahayay dadkii qaar businesskii dib u furanayaan qaar gurigoodii ku noqonayaan wuxuu yiri nolol la yaab leh oon ku nidaamsan diin ayaan la kulmay buu yiri mareykanka aan jooga buu yiri new york citydaa muxuu ahayay magaalada ah habeen saqbara waqtiyada noocaas lamaba socon karo dembiyaa dhacaaya laakiinse halkan aan jooga buu yiri saq dhexaale dadka iska socdaan wax dhibina ma taallo wuxuu yihi arrinta la yaab baygu noqotay buu yiri waxay igu keentay buu yiri diintan islaamka hore aanan wax badan uga akhrin inaan wax ka akhriyo qur-aanka turjumaadiisa inaan helo inaan isagana akhriyo aakhirka waxay noqotay muddo baan rogrogo afar bilood baan rogrogaya buu yiri aakhirka inaan ku qanco buu yiri oo naftayda ay degto inuu islaamku iyo diinta xaqa ah halkiiba markaa waxay noqotay inaan ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulullah arrintii marka aan sameeyey buu yiri waxay noqotay in shahaadadii la iisoo saaray inaan muslim noqday shahaadadii markii la iisoo saaray inaan muslim ahay wuxuu yiri shahaadadaasi waa shahaadadii iigu sarraysay ee adduunka inta joog aan qaatay buu yiri maalintaas sidaan u farxay buu yiri sacaadada i soo gashay ruuxaaniyaadkaygu siday noqdeen siduu qalbigeygu maxaa u soo kacay weligaa may dhacin buu yiri wuxuu yihi waxaa dhacday buu yiri inta ka bacdi inaan u baxo dhinacaya sacuudiga oon cumro soo guto cumradii markaan soo gutuko inaan soo booqdo muxuu ahayay masjidii rasuulka iyo qabrigiisii wuxuu yihi halkaa marka aan gaadhay wuxuu yihi aad baan u ooye sababtan oo yir waxa weeyaan
bashariyada adduunka qofkii ugu khaarka badnaa ugu wanaagsanaa ayaan qabligiisii joogay buu yidhi. Taasi waxay noqotay inaan ooyo buu yidhi, halkiiba aan ku noqdo qof muslima oo diinta islaamka ku qaato. Dabada qisadana waxay tilmaamaysaa run ahaantii diinta islaamku inay diinta xaqaa tahay, ilaahayna subxaana wa tacaala adduu xanuunka la doono isaga ayaa xanuuninaya.